البرك دجمد برد عليه قبل كباي أي مر لبعض وحى شق كبل وضي عقف عقف تلوغة رجلي إن أي سنتو جود هامبا جرانك دياردها دجمد برد عليه قبل كباي جرانك أمدوين كيل صورنا في بك السعودين شقوين كلا دون إسلامك أنا بلشد إسكا وحو قبصو أي كتابيين أما أي كنا ضيفين ين أي حقف عقف تنا مانتا وحى أي كبل وضي ضيع ترجود قدوميها دجمد برد عليه محمد إسحاق أرعسة حقيها الدولة دخاصة تليها صليج دجمدة أي قار كمد أهجلها ديجان ka digmada ayaa waxa ay soo booqdeen garoonka diyaaradaha digmada Birdaale ee gobolka Bay waxaana ay hindheen ku sameeyeen habka ay shaqada u wado xaqafaqaftan looga talagalay in guud ahaanba ay banayso Elborka digmada Birdaale isla markaana ay meelaha qaar kood oo taaga ah looga talagalay in ay sinto gudoomiye Maxamed Isaaq Aracase ayaa halkaasii waxa uu uga warbixiyay habsami u socodka Elborka shaqada ka socoto TV-ga caalamiga Star TV asaga oo baaq u diray labada wasaaradood oo ku shaqo kale arimaha Elborka iyo sidoo kale gaadiidka isla markaana uu ka codsaday in ay soo gaaraan degmada Birdaale isla markaana ay heneen ku sameeyaan habsami u socodka iyo holaha ka socda Elborka degmada Birdaale ee gobolka Bay oo muddooyinka oo ay shaqo ku dareertay shaqadaas oo hadii kulli ka degmahaan ee ka maamulha uu noqdo ee xil qaan uu Elborkan bisna ee aragay tan kulli waxaana ay shaqo barnaamijyada البوركم البورك اسلكم رغد الفلان شغل مبارك الى اي حد مدد انك تكمل الشعب كان مسانا دولد كونفورغال الصومالي خاصه وزاره الجاليدك دولسته هو كونفورغال الصومالي وزاره الفدرال كبا يقول فلان هي ارغان الشعب هي البرتال امام اسكو دوم البورك تسي يوم لما لكن هو لما جبارها ولي فلان باق اندران لما وزاره يو كالمدي يو قابك يو برنامج البوركم دي انت تبرتانا ما دام يكون لوغي tan kilo meter aan aan boqol ama kun meter ay wali ku go'an sanay in waraay tabartaan inta shaqni wali in baahiya dawlad si diriri fadi oo baar dib u habayn soo buufadi insha Allah taala wali in baaqana wasaarado aan xir federaal heer maamul goboladba hadaan iyo shaqadii ata shacabka degmada Birdaale maamul shaqo goobasan arrinta inta shaqnaan aan wali fadaan imi lugu qaada Elborku si dhaqsa aan ku jawaab jawaabtis waan in dhiri gelis waan tan meel kala aan bilaawno wasaarad kasta oo ku tirsan go'fogal baan wali ka baaqana iyo waxaan aanan xoolaha hadafadii bulshada hayna wareejine oo wax barashada hadafadii saasato ugu wareejine oo caafimaad hadafadii saasato wasaarad kasta oo wali insha Allah taala ilaahay in shay wareejin doono kasta oo dawladda ay kala shacab ma haysto oo kasta oo dhismaha ka baahan ka maamulan hayna oo geyn ahayn oo go'aanta in dawladnimadu tan ku bari doono dareerina insha Allah taala wal baaq ramad madisdaad kanaga wasaaradda gaadiidka البورك ayaa celcelis ahaan waxa uu ku fadhiyaa 2000 oo meter asagoo awl hor ahaa mid aad u yar hasa ahaatee maamulka degmada iyo golaha deegaanka ee shacabka degmada Birdaale oo iskaashanaya ayaa guntiga dheeshiisaga dhigay sidii Elborka looga dhigay lahaa Elborka labaad ee ugu weyn dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Hassan Cali Daawud Hassan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV degmada Birdaale gobolka Bay